wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee ka hawlgala deegaanada Puntland. Maxamed Saalax oo alaab SBC garow kaga soo warramay ayaa qodobkaasi inoo dhameystiraya. Shirkan waxay wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee Puntland la qaadatay 17 hay'adood oo ka tirsan jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa kuwaas oo ka hawlgala deegaanada Puntland. Sida uu warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange, waxay hadda shirkan waxay tahay in dawladda cusub ay ogaato wax ka barato fahantana shaqooyinka hay'adaha kala duwan ay wadanka ka wadaan si aan u hubinno inay waafaqaan qorshayaasha iyo ahdaafta dawladdu ay degsatay. Hadda shirkan kii ka horreeyay waxaan soo dhameystirnay NGO-yada kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba. Maantana waxaan la kulmaynaa 17 hay'adood oo UN-ka ka jooga wadanka. Waxay noo soo bandhigayaan qorshayaashooda iyo shaqooyinka ay wadanka ka hayaan si aan u hubinno islana fiirino ku habboonaanshaha shaqooyinka ay wadanka wadaan, isla markaasna aan u wada qorsheyno shaqooyinkooda kale oo soo socda, balaaniskooda iyo inaan iswaafajino iyo qorshaha dowladda. Taas unbay ahayd ujeedada ugu weyn, si fiican oo habsami u socod lagu socda. Kulankan oo socon doona muddo laba beri ah waxa uu ka mid yahay shirar dhowr oo wasaaraddan qorsheyntu ay la yeelanayso dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin sida hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa madaxa bannaan. Maxamed Saalax, SBC Garoowe.